Correa. Afar iyo toban maxaa ka horreeya? Afar iyo toban waxaa ka horreeya shan iyo toban. Shan iyo toban maxaa ka horreeya? Shan iyo toban maxaa ka horreeya? Shan iyo toban waxaa ka horreeya lix iyo toban. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Waxaa gadaal ka xiga labo, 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 labo. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Waxaa horey ka xiga afar, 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 afar. Maxaa ka dambeeya lix? Lix maxaa ka dambeeya? Lix maxaa ka dambeeya? Lix waxaa ka dambeeya shan. Shan maxaa ka dambeeya? Shan maxaa ka dambeeya? Shan maxaa ka dambeeya? Shan waxaa ka dambeeya afar, afar, afar. Maxaa ka horreeya 7-iyo-toban? 7-iyo-toban maxaa ka horreeya? 7-iyo-toban maxaa ka horreeya? 7-iyo-toban waxaa ka horreeya 8-iyo-toban. 8-iyo-toban maxaa ka horreeya? 8-iyo-toban maxaa ka horreeya? 8-iyo-toban waxaa ka horreeya 9-iyo-toban. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga lix, lix, lix. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga sideed, sideed, sideed. Maxaa ka dambeeya 15? 15 maxaa ka dambeeya? 15 maxaa ka dambeeya? 15 maxaa ka dambeeya? 15 maxaa ka dambeeya? 15 waxaa ka dambeeya 14. 14 maxaa ka dambeeya? 14 maxaa ka dambeeya? 14 waxaa ka dambeeya 13. 13, 13. Maxaa ka horreeya 9? 9 maxaa ka horreeya? 9 maxaa ka horreeya? 9 waxaa ka horreeya 10. 10 maxaa ka horreeya? 10 maxaa ka horreeya? 10 waxaa ka horreeya 11. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga 18. 18, 18, 18. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga 20. 20, 20. Maxaa ka dambeeya 14? 14 maxaa ka dambeeya? 14 maxaa ka dambeeya? 14 waxaa ka dambeeya 13. 13 maxaa ka dambeeya? 13 maxaa ka dambeeya? 13 maxaa ka dambeeya? 13 waxaa ka dambeeya 12. 12, 12, 12, 12. 12, 12, 12, 12. Shajacbaatiin weynaada weynaada aabo Fariidu. Maxaa ka horreeya 13? 13 maxaa ka horreeya? 13 maxaa ka horreeya? 13 waxaa ka horreeya 14. 14 maxaa ka horreeya? 14 maxaa ka horreeya? 14 waxaa ka horreeya 15. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga?
maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga todoba, todoba, todoba. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga sagaal, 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 sagaal. Maxaa ka dambeeya saddex? Saddex maxaa ka dambeeya? Saddex maxaa ka dambeeya? Saddex maxaa ka dambeeya? Saddex waxaa ka dambeeya labo. Labo maxaa ka dambeeya? Labo maxaa ka dambeeya? Labo maxaa ka dambeeya? Labo maxaa ka dambeeya? Labo waxaa ka dambeeya kow. Kow, kow, kow. Maxaa ka horeeya lix iyo toban? Lix iyo toban maxaa ka horeeya? Lix iyo toban maxaa ka horeeya? Lix iyo toban waxaa ka horeeya todobiyo toban. Todobiyo toban maxaa ka horeeya? Todobiyo toban maxaa ka horeeya? Todobiyo toban waxaa ka horeeya sideed iyo toban. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga labi iyo toban. Labi iyo toban. Labi iyo toban. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga afar iyo toban. Afar iyo toban. Afar iyo toban. Maxaa ka dambeeya labaatan? Labaatan maxaa ka dambeeya? Labaatan maxaa ka dambeeya? Labaatan maxaa ka dambeeya? Labaatan waxaa ka dambeeya sagaal iyo toban. Sagaal iyo toban maxaa ka dambeeya? Sagaal iyo toban maxaa ka dambeeya? Sagaal iyo toban maxaa ka dambeeya? Sagaal iyo toban waxaa ka dambeeya sideed iyo toban. Sideed iyo toban. Sideed iyo toban. Sideed iyo toban. Maxaa ka horeeya laba iyo toban? Laba iyo toban maxaa ka horeeya? Laba iyo toban maxaa ka horeeya? Laba iyo toban maxaa ka horeeya? Laba iyo toban waxaa ka horeeya saddex iyo toban. Saddex iyo toban maxaa ka horeeya? Saddex iyo toban maxaa ka horeeya? Saddex iyo toban maxaa ka horeeya? Saddex iyo toban waxaa ka horeeya afar iyo toban. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga afar. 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 Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga lix. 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 Maxaa ka dambeeya lix iyo toban? Lix iyo toban maxaa ka dambeeya? Lix iyo toban maxaa ka dambeeya? Lix iyo toban maxaa ka dambeeya? Lix iyo toban waxaa ka dambeeya shan iyo toban. Shan iyo toban maxaa ka dambeeya? Shan iyo toban maxaa ka dambeeya? Shan iyo toban waxaa ka dambeeya afar iyo toban. Afar iyo toban. Afar iyo toban. Maxaa ka horeeya sideed iyo toban? Sideed iyo toban maxaa ka horeeya? Sideed iyo toban maxaa ka horeeya? Sideed iyo toban maxaa ka horeeya? Sideed iyo toban waxaa ka horeeya sagaal iyo toban. Sagaal iyo toban maxaa ka horeeya? Sagaal iyo toban maxaa ka horeeya? Sagaal iyo toban maxaa ka horeeya? Sagaal iyo toban waxaa ka horeeya labaatan. Labaatan. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Waxaa gadaal ka xiga todobi iyo toban. Todobi iyo toban. Todobi iyo toban. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga?
maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga 19. 19. 19. Maxaa ka dambeeya 19? 19 maxaa ka dambeeya? 19 maxaa ka dambeeya? 19 waxaa ka dambeeya 18. 18 maxaa ka dambeeya? 18 maxaa ka dambeeya? 18 maxaa ka dambeeya? 18 waxaa ka dambeeya 17. 17. 17. Maxaa ka horeeya 15? 15 maxaa ka horeeya? 15 maxaa ka horeeya? 15 waxaa ka horeeya 16. 16 maxaa ka horeeya? 16 maxaa ka horeeya? 16 maxaa ka horeeya? 16 waxaa ka horeeya 17. 17. 17. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga 3. 3. 3. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga 5. 5. 5. Maxaa ka dambeeya 2? 2 maxaa ka dambeeya? 2 maxaa ka dambeeya? 2 waxaa ka dambeeya 1. 1 maxaa ka dambeeya? 1 maxaa ka dambeeya? 1 waxaa ka dambeeya eber. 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 Maxaa ka horeeya 8? 8 maxaa ka horeeya? 8 maxaa ka horeeya? 8 maxaa ka horeeya? 8 waxaa ka horeeya 9. 9 maxaa ka horeeya? 9 maxaa ka horeeya? 9 maxaa ka horeeya? 9 waxaa ka horeeya 10. 10. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga 4. 4. 4. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga 16. 16. 16. شجعباتين وينادا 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 أبو فريدو. محاكا دمبيا صدح يا توان صدح يا توان محاكا دمبيا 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 لبي يا توان لبي يا توان محاكا دمبيا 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 كوب يا توان كوب iyo 10. كوب iyo 10. Maxaa ka horeeya 11? 11 maxaa ka horeeya? 11 maxaa ka horeeya? 11 maxaa ka horeeya? 11 waxaa ka horeeya 12. 12 maxaa ka horeeya? 12 maxaa ka horeeya? 12 maxaa ka horeeya? 12 waxaa ka horeeya 13. 13. Maxaa gadaal iyo horey ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Maxaa gadaal ka xiga? Gadaal waxaa ka xiga 10. 10. 10. Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Maxaa horey ka xiga? Horey waxaa ka xiga 13. 13. 13.
عكدم بيا لبيتون لبيتون حكدم بيا لبيتون حكدم بيا لبيتون حكدم بيا لبيتون حكدم بيا كوب يتون كوب يتون حكدم بيا كوب يتون حكدم بيا كوب يتون حكدم بيا كوب يتون حكدم بيا تو بن تو بن تو بن سوق حراشكا وحان هايستا شان يورو وحان قطي سي دي إميساكو هادي وحان هايستا شان يورو وحان قطي سي دي إميساكو هادي وحان هايستا شان يورو وحان قطي سي دي إميساكو هادي وحان هايستوى محي لعبتها هايستوى إميسا شان يورو وحبان صوقتي ها ممكن نقول نزع على مدو كاجر وحبان صوقتي ومحي سي دي سي دي قل عبتي سنو امسا هال يورو حكاك هذا بحال كي هو سكور هذا بشان او لغا تشري شان يورو او لغا تشري هال يورو سي دي قل كد بحال لها على مدو لامتك حكاك هذا بشان يورو وانو وانا هيلتي او لغا تشري هل يورو ان سي دي كلا صوب بحي محا اي هاري شن يورو وانو وانا هيلتي لعق او لغا تشري هل كي يورو ان كلا صوب بحي سي دي عصب محا اي هاري شن يورو وانو وانا هيلتي او لغا تشري هل يورو ان كلا صوب بحي سي دي محا اي هاري شن يورو وانو وانا هيلتي او لغا تشري هل يورو ان سي دي كلا صوب بحي وحا اي هاري اف بار يورو اف بار يورو يا شحبه تجين وين هذا وين هذا وين هذا ابو فريدو سوقا حراشكا اميسا ايا لسيا بوكا اميسا ايا لسيا بوكا اميسا ايا لسيا بوكا اميسا ايا لسيا بوكا بوكا قيميسو مي وكا ولا بيورا كقرن لا بيورو سيشاح ما كدي واحد ليس وحال سيا لا بيورو وحال سيا لا بيرو وحال سيا لا بيرو وحال سيا لا بيرو شجابتين وبرتين وبرتين وين هذا وين هذا أبو سوق حراشك وحان هايستا طبان يورو وحان قطي dinosaurio imisaku hadai waxaan haystaa 10 euro waxaan gatay dinosauria imisaku hadai waxaan haystaa 10 euro oo lacag ah waxaan gatay dinosauria imisaku hadai haddii maxaa haystaa aniga 10 euro waxaan soo gatay sooma ha marka waxaan leeyahay calaamadee kachar haye waxaan gatay waa maxay dinosauria dinosauria la aadki soo imisa saddex euro hadaba saddex dina hoos ku qor marka 10 laga jaray saddex kadib waxaan lahayaa calaamadii limitk hagaag hadaba 10 euro aan weer haystay baan saddex euro waxaan kala soo baxay dinosauria maxay haray 10 يورو ايان هيستي صدح ايان كلا صوب حي دينوزوريا ما ياري 10 يورو ايان هيستي صدح ايان كلا صوب حي دينوزوريا وحاي هري 10 يورو شجع بات هاي وين ابو امي سا ايا لسيا دينوزوريا إميسا أيا لسيا حيوان كاس وين هو دونك كلا ماضي الديناصور يلا يقعدو واجهر تشري تشري إميسا لسيا إميسا أيا لسيا ديناصوري قيمي سوتا وصدح يورو صدح يورو أكو قرن قيمي صدح يورو أكو قرن وحال سيا صدح يورو وحال سيا صدح يورو
وحالس يا صدح يورو شجع باتين واشنطن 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 ويناد أبو سوق حراشك وحان هايستاح لباتن يورو وحان أنكتي بسكيلك حلقة لغة إمي ساكو هدي وحان هايستاح لباتن يورو وحان أنكتي بسكيلك حلقة لغة إمي ساكو هدي وحان هايستا لباتن يورو وحان قطي بسكيلك هالكا لوغا إميساكو هادي ما هايستي لباتن يورو موحبان قطي ها علامات محي نغيسا كاتشار وحان قطي وامحي بسكيلك هالكا لوغا بسكيلك هالكا لوغا غيميسو نوا إميسا ساقال إيا طبان يورو هاقاك ساقال إيا طبان كهوسكو قرو ايه لباتن كي يورو ان هستي او لغا جري سغال يتومنك باسكيل كا حالكا لوغ اه وچوغو كدي محان سمينيا علامتي لامتك حتى بس لباتن يورو ان هستي او لغا جري سغال يتومن يورو وان كلا بحي باسكيل كا حالكا لوغ اه محاي هاري لباتن يورو ان هستي او لغا جري سغال يتومن كي يورو وان كلا بحي باسكيل كا حالكا لوغ اه محاي هاري لباتن يورو ايان هايستي او لغا جري سغال يتوان كا يورو او انكلا بحي باسكيل كا هالكا لوغا وحا اي هاري هال يورو هال يورو هال يورو هال يورو شاشح باتيهين وينادا وينادا ابو فريدو اميسا ايا لسياح لاندوغا اميسا ايا لسياح لاندوغا imisa ayaa la siiyaa laaduuga lacag imisa ayaa la siiyaa laaduuga lacag imisa la siiyaa laaduuga laaduuga hortimay lacagtiisa 8 euro ba ku qoran 8 euro ku qoran hadda waxa dhaysa ka waxa la siiyaa laaduuga 8 euro waxa la siiyaa 8 euro waxa la siiyaa 8 euro waxa la siiyaa 8 euro frito frito wabratin wabratin shish suuqa xaraashka waxaan haystaa 20 euro waxaan gatay shax imisa ku hadhay waxaan haystaa 20 euro waxaan gatay shax lagu ciyaaro ama game shax game eh imisa ayaa ku hadhay waxaan haystaa 20 euro waxaan gatay shax imisa ku hadhay hadaba maxaa haystay 20 euro aan haystay marka hadaan maadaama wax soo gadanay calaamadu waa maxay kachar hagaag waxaan soo gatay waa maxay shax shaxda qiimaheedu waa imisa 9 euro hadaba 9 ka hoos ku qor hagaag hadaba markii aan 20 laga jaray 9 maxaa laga rabaa markaas inaan qoro calaamadii lamidka hadaba 20 laga jaray 9 waxay lamid tahay sheeg 20 laga jaray 9 maxay lamid tahay 20 laga jaray 9 waxay lamid tahay كوب إيو طبان يورو أيا إي هادي لباتن كوا لباتن كايسي سغال كونو وسغال كان كلاصة بحي شحدا باقي جي إيسو هاري العكت إيسو هاري روام حي كوب إيو طبان يورو هاقاك إميسا أيا لسيا كوبادا إميسا أيا لسيا كوبادا إميسا لعاق أيا لسيا كوبادا imisa lacag ah ayaa la siiyaa kubada imisa lacag ah ayaa la siiyaa kubada horta kubadii lacagta la siiyay meeday wataas 7 euro ayaa la siiyaa kadib waxa dhaysa waxaa la siiyaa 7 euro kubada waxaa la siiyaa 7 euro waxaa la siiyaa 7 euro shishax baatiin weynaad ab weynaad frito frito suuqa xaraashka waxaan haystaa 10 euro
waxaan gatay koofiyad imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 10 euro. Waxaan gatay koofiyad imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 10 euro. Waxaan gatay koofiyad imisa ku hadhay? Hageeg, waxaan haystaa 10 euro. Maadaama wax soo gatay, calaamad waa maxay? Kachar. Waxaan soo gatay magacood? Koofiyad. Koofiyadda qiimaheed waa imisa? 4 euro. Haddaba 4-ta hoos ku qor. Hageeg, 10 laga jaray 4, markaan dhaho maxaan dhahayaa? Ku xijinaya calaamadii la midka. Haddaba 10 euro oo aan haystay oo laga jaray 4 euro oo koofiyadda qiimaheedii aan kala soo baxay, maxaa ii haray? 10 euro oo aan haystay oo laga jaray 4 euro koofiyadda kala soo baxay, maxaa ii haray? 10 euro oo laga jaray oo aan haystay oo laga jaray 4 euro oo aan koofiyadda kala soo baxay, waxaa ii haray 6 euro. Shashax baa tahay, weynu aabo, waa fahanti. Imisa ayaa la siiyaa cajalka gamka? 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 Hadda cajal gamka lacagtiisu meeday? Taas waa 5 euro. Kadib waxaad dhahaysaa, waxaa la siiyaa 5 euro. Waxaa la siiyaa 5 euro. Waxaa la siiyaa 5 euro cajalka gamka. Shaxbaatiin weynaada, weynaadaabo. Suuqa xaraashka. Waxaan haystaa 20 euro. Waxaan gatay laadhuu. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 20 euro. Waxaan gatay laadhuu. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 20 euro. Waxaan gatay laadhuu. Imisa ku hadhay? Waxaad haysatay, intee baa haysatay lacag? 20 euro. Marka waxaa soo gadatay, soo macalamad waxay noqonaysaa laga jaray. Waxaa soo gadanay waa laadhuu. Laadhuu lacagtiisu imisa ahay? Qiimihiisu imisa ahaa? 8 euro. Shishax. Marka waxaan samaynaynaa 8 ayaan hoos ku qoraynaa. Marka 20 euro aan haystay oo laga jaray 8 euro aan kala soo baxay laanduuga, maxaa kadib la dhahayaa? Calaamadii la midka. Marka hadda ayaan kala jarka aan bilaabaynaa. 20 euro baan haystay, 8 euro waxaan kala soo baxay laanduu, maxaa ii haray? 20 euro ayaan haystay oo laga jaray 8 euro aan kala soo baxay laanduuga, maxaa ii haray? 20 euro oo anigu aan haystay oo laga jaray 8 euro oo aan kala soo baxay laanduuga, waxaa ii haray 12 euro. 12 euro. 12 euro. Shashax baa tahay, wenow, wenow aabo, wenaada fridatiin. Suuqa xarashka. Imisa ayaa la siiyaa CD-ga? Imisa ayaa la siiyaa CD-ga? Imisa ayaa la siiyaa lacag CD-ga? Imisa ayaa la siiyaa CD-ga? Marka CD-gii lacagta la siiyaa imisa? 1 euro. Kadib waxaad dhahaysaa, waxaa la siiyaa 1 euro CD-ga. Waxaa la siiyaa 1 euro. Waxaa la siiyaa 1 euro. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada aabo. Suuqa xaraashka. Waxaan haystaa 15 euro. Waxaan gatay game, cajal game ah. Imisa ayaa ku hadhay? Waxaan haystaa 15 euro. Waxaan gatay cajal game ah. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 15 euro. Waxaan gatay cajal game ah. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 15 euro. Waxaan gatay cajalad game ah. Imisa ku hadhay?
waxaan haystay lacag 15 euro. Marka waxaan soo gatay, marka maxaa laga rabaa calaamad waxay noqonaysaa kajar. Ayee, waxaan soo gatay waa maxay ajalad geem. Ajalad geemka ahi lacagteedu waa imisa? 5 euro. Hadaba shanta hoos ku qor hagaag. Hadaba 15 euro aan haystay oo laga jaray shantii aan ajalada geemka kala soo baxay, kadib maxaa lagu xijinayaa calaamadii lambitka. Hadaba 15 euro oo aan waan haystay oo laga jaray 5 euro oo aan ajalada geemka kala soo baxay, maxaa ii haray 15 euro oo aan haystay oo laga jaray 5 euro oo aan kala soo baxay ajalada, kadib maxaa ii haray 15 euro oo aan haystay oo laga jaray 5 euro aan kala soo baxay ajalada, waxaa ii haray 10 euro. 10 euro. Shaax baa tahay. Winow, winow, abo, winow, frido, frido. Imisa ayaa la siiyaa shaxda? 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 Shaxda hortu meeday qiimaheedu? Iyo ayadiiba meeye? Qiimaheedu waa 9 euro. 9 euro ku hoos qoran waa sax. Hadaba waxaad dhahaysaa markaas waxaa la siiyaa 9 euro. Waxaa la siiyaa 9 euro. Waxaa la siiyaa shaxda 9 euro. Waxaa la siiyaa shaxda 9 euro. Shaxbatiin winada, winad ab. Suuqa xaraashka waxaan haystaa 10 euro. Waxaan gatay buug. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 10 euro. Waxaan gatay buug. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 10 euro. Waxaan gatay buug. Imisa ku hadhay? Imisa haystaa? 10. Maadaama aan wax gadanayo, maxaa laga rabaa calaamada ka jarta. Waxaan gatay waa maxay? Waa buug. Buugga qiimihiisu waa imisa? 2 euro. Okay, labadana hoos ku qor. Hadaba markay aan labada qoro, markaas maxaa laga rabaa? Markaa xisaabta inaan kala jaro, waxaa laga rabaa calaamadii la midka. Okay, hadaba 10 euro oo aan haystay oo laga jaray 2 euro oo aan buugga kala soo baxay, imisa ii hadhay? Imisa ii hadhay? Waxaa ii haray 8 euro. Suuqa xaraashka imisa ayaa la siiyaa baaskiilka halka luga? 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 Baaskiilka halka luga qiimihiisu horta xagee ku qoran yahay? Halkaas waa imisa? 19 euro. Hadaba waxaad dhahaysaa markaa waxaa la siiyaa 19 euro. Waxaa la siiyaa 19 euro. Waxaa la siiyaa 19 euro. Suuqa xaraashka waxaan haystaa 20 euro. Waxaan gatay kubad. Imisa ayaa ku hadhay? Waxaan haystaa 20 euro. Waxaan gatay kubad. Imisa ku hadhay? Waxaan haystaa 20 euro oo lacaga. Waxaan gatay kubad. Imisa ku hadhay? Hegeg, maxaan haystaa? 20. 20 ka hoos ku qor. Waxaan soo gatay soo maha? Calaamad waxay noqonaysaa kajar. Waxaan soo gatay waa maxay? Kubad. Kubadda qiimaheedu waa imisa? 7 euro. Hadaba 7-da hoos ku qor. Hegeg, hadaba 20 euro aan haystay oo laga jaray 7 euro kubadda kala soo baxay, maxaa laga rabaa? Calaamadii
la midk hagaag hadaba 20 euro baan haystaan ugu kubadba waxaan kala soo baxay 7 euro maxaa ii haray waxaan haystay 20 euro 7 euro waxaan kala soo baxay kubad maxaa ii haray waxaan haystay 20 euro 7 euro waxaan kala soo baxay kubad waxaa ii haray 13 euro شاشة باتاي ولو أبو سوق حراشك وحان هايستا تدوى يورو وحان أنقتي فيلم قيمة إميسا كو حري وحان هايستا تدوى يورو وحان أنقتي فيلم قيمة إميسا كو حري وحان هايستا تدوى يورو waxaan angatay film game ah imisa ku hadhay waxaan haystaa 7 euro waxaan angatay film game ah imisa ku hadhay waxaan haystay lacag 7 euro waxaan angatay mise waxaan gatay maxaa la yahay marka calaamada ka jart waxaan angatay waa maxay film game ah film game ka lacagtiisu waa imisa 3 euro hagaag hadaba 3dana hoos ku qor fariid كتب 7 يورو وأنا وأنا هيلتي أو لغة شري سدح دي أي فيلم في الجيم كاكا لا صوب حي كتب محل الله هي على مدى لابدك حكا هيك حدا با 7 يورو أنا وأنا هيلتي أو لغة شري سدح يورو أنا كلا صوب حي فيلم في الجيم كاه معي لابد يسوى حري 7 يورو أنا هيلتي أنا ولغة شري سدح يورو أنا كلا صوب حي فيلم في الجيم كاه معي حري 7 يورو أنا وهيلتي ولغة شري سدح ero aan kala soo baxay filimka game-ka ah waxa ii haray 4 euro 4 euro 4 euro 4 euro shijhabatiin winada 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 abo 3-2 suuqa xarashka imisa ayaa la siiyaa filimka game-ka إمسا يا لسيا فيلمك جيمك إمسا يا لسيا فيلمك جيمك إمسا يا لسيا فيلمك جيمك فيلمك جيمك العتيسو مرتوى ماضي وتاس وصدح يورو هذا هو حرايس أمركاس وحال سيا صدح يورو waxaa la siiyaa 3 euro waxaa la siiyaa 3 euro shishaabtay weenada weenada abo